magaalada Kismaayana waxaa ku qulqulaya wufud ka kala socota rugaha ganacsiga maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo halka uu kulan uga soconayo wariyeena Cabdi Aziz Garyaqaan ayaa wararkii ugu dambeeyay arintaasi magaalada nooga soo diray iyadoo maalinta bariya lagu wado inuu magaalada Kismaayo si rasmi ah uga furmo shirweynaha horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa waxa magaalada Kismaayo ku soo qulqulaysa ganacsato Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga ay ka jira dalka waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ka soo degay Wafdi hor kacayo gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galaambe Wafdiga ayaa waxa gigada diyaaradaha magaalada Kismaayo si diirran ugu soo dhaweeyay masuuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jubaland salaan is marhabeen kadib wafdiga ayaa loo soo dhaadhiciyay qaybta nasashada airportka magaalada Kismaayo halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen ugu horeyntii ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Jubaland mudane Mukhtar weynayna rugta ganacsiga Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenkeeda iyo gudiga takaful ee xamar roogii mid halkaas oo la isugu iman doono hadduu ilaahay rashir weyn uu ku qabsanaayo gudiga ganacsiga Soomaaliya lagu qabanayo Jubaland ayay hor dhaaf waxaan yihiin gudoomiye ku xigeenka gudiga bari imaanaya waxa bari iman doono gudoomiyaha gudigiisa halkan waxa ku soo dhaweynaysa Jubaland waxaan ku soo dhaweynayna leenahay ku soo dhawaada Jubaland waxa arki doontaan hadduu ilaahay rada ganacsiga halka ku shireeyo laga qaban doona arrimo muhiim ah looga tashan doona war ganacsiga muxuu yahay maxaan ka qabanaa horumarka maxaa laga sameeyaa sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jubaland mudane Shaaf Raabi Kaahin ayaa warbaahinta la hadlay wafdiga nooga yimid magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo uu matalayo gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Mr. Galaambe iyo wafdiga dhakhtarku uu ka mid yahay wafdiga shalay noo yimid ee noo yimid dowlad goboleedka aan walaalahan nahay ee Puntland ee shirkadda takaful laba takaful baa jirta takafushii midna waa takafushii Afrika midna waa takafushii Soomaaliya ee soo dhawaada inta uu suldaanku sheegay baan la qabaa ugu dambeyntii ayaa waxaa saxaafadda dhinkiisa la hadlay gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galaambe Ilaahay baa mahadsan waxaan si aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland iyo xubnaha kale ee Jubaland iyo ganacsatada badan ee Kismaayo hadda joogta soo dhaweynta ay soo dhaweynta noogu sameeyeen magaalada Kismaayo airportkeeda waxaan kale oo maxaa sir hor u dhac u sii sheegaynaa maalmahan ganacsato tiro badan isugu imaan doonta meeshaan Jubaland isugu imaanaysa magaalada madaxda Kismaayo oo ay uga tashanayaan maslaxadaha gaarka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirarka ku soo foole iyo Soomaaliya siday ugu diyaar garoobi lahayd dib u dhis iyo maxaa ahaadee dhaqaalaheeda sidii ay loo sii kobcin lahaa bay rabaan inay magaalada Kismaayo ay ku qabtaan haddii ilaahay idmo Cabdi Aziz Haaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV magaalada Kismaayo